kulanti waxaan u wareegsan daawadayaal halkani waa urseed funny media fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqato channelkeena subscribe ino saar furo gambaleelka si muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan mahadsanida muuqaalkan cusub sida hordhac aad ku daawateen waa fanaanada caanka ah ee hodan cabdiraxmaan oo si weyn uga caruurtay ama uga xanaaqday sidoo kalena ka maseertay guurkii ama meherkii la sheegay in ay ismeersadeen fanaanka maxamed alto iyo fanaanada codka macaan ee keen jaamac yare si kastaba wax badan oo ay hodan cabdiraxmaan ay magaalada ka baasaasho oo ay sidoo kalena farxad iyo kalgacayl kula dhekayso sayida mursal muuse cumar kaas oo isaguna dhibaato iyo sidoo kale kala tag marka ay kala tageen xaaskiisii qadra salemo haatan hodan cabdiraxmaan waxaa hurdada iyo jiifkaba u diiday fanaanka maxamed alto taasoo keentay in ay muuqaal soo duubto cara leh oo ay kaga jawaabayso ninkaasi maxamed alto guurkiisa uu la aqalgalay fanaanada keen jaamac yare si kastaba hodan cabdiraxmaan waxa ay kala geysay sida dad badani ay ku eedeeyaan laba lamaane oo aad isugu jeclaa wara mursal iyo sidoo kale qadra silimo inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan in fanaanka mursal uu jaceyl u qaaday gabadhaasi balse hodan ayaa shuruuddeedu waxay ahayd in qadro uu markaasi diro maanta waxaa timi arrin kale oo la yaab leh hodan cabdiraxmaan waxa ay ka cabanaysaa in laga soo caayay bar snap jaad ah oo uu leeyahay fanaanka maxamed alto waxaana ay sheegaysaa in isaga iyo saaxiibadiiba ay markaasi u dowgaleen qaabkii ay ku aflagaadeen lahaayeen oo ay hawada ugu soo mari lahaayeen iyaga oo soo duubaya codad muuqaalo qarsoon oo ay ku aflagaadeenayaan fanaanadani hodan cabdiraxmaan maxamed alto iyo hodan cabdiraxmaan waa ay isqabeen waxaana ay ahaayeen fanaaniin ku wada nool waqooyiga maraykanka si weyn ayaa noloshooda loogu riyaaqay aroos fiican iyo kalgacel ayayna ku wada noolaan jireen inkastoo markii dambe ay kala hareen haddaba maxamed alto sanooyin kadib oo uu ka maqnaa oo uu iskaabul ah haatan waa uu ka baxay ka gadaal markii uu helay fanaanada keen jaamac yare oo la sheegay in muddo dhowr bilood ah hasaawo uu kala dhexeeyey ugu dambeenna uu soo gabagabeeyey guurka gabadhaasi oo ka dhacay waddanka maraykanka weliba waqooyiga maraykanka halkaas oo uu fanaanka markaasi fankiisa iyo noloshiisuba ay taallo arrintaasi markii ay dhacday fanaaniin kala gedisan ayaa u hambalyeysay maxamed alto kuwo badan ayaa barahooda bulshada ku soo hambalyeeyey balse hodan cabdiraxmaan kama aysan mid noqonin fanaaniintaasi hambalyada fanaankaasi ka qayb qaata oo waxay noqotay kuwa ka xun oo isheen kari waayey kadibna muuqaal soo duubay si ay markaasi u muujiyaan in arooskaasi ay aad uga xun yihiin waxaana ay ku canaanatay in markaa maxamed alto uu yahay shaqhsi aad u xun oo af iyo af lagaadeeyey bay tiri weliba waxaa ii sheegay bay tiri in aad adigu tahay dad saaxiibada ah oo qadka telefoonka igala soo hadlay si kastaba xaalku hodan haatan waxa uu yahay mid aad u kacsan waayo farxadeed kadib waxay haatan dareentay murugo aad iyo aad u ballaaran iyadoo aad uga xanaaqsan sidoo kalena isku ciilkaambiyeynaysa arooska fanaanada keen jaamac yare iyo fanaanka maxamed alto oo ka mid a fanaaniinta ugu codka macaan marka ay noqoto fanka soomaalida sidoo kale keen jaamac waxa ay ka mid tahay haweenka ugu codka wanaagsan sidoo kalena heesahooda si weyn uga godmay gudahaan geyga soomaalidu ay degto ama meelaha inta badan laga dhagaysto heesaha fanaanada keen jaamac waxay tahay mid lambar wan ah haatanna waxa ay la aqalgashay fanaanka maxamed alto altana waxa uu ka baxay waayihii mugdiga ee iskaabulanimada iyo rafaadkii ka horreysay isagaba uu bartiisa isnaajaadka uu ku sheegay ay ku haysay fanaanada hodan cabdiraxmaan subscribe saaro horseed funny media furo gambaleelka si muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan mahadsanid.